بسم الله الرحمن الرحيم. وانا كمي ذا اصحابتا فيسبوك مقعي وعد فتح عبد الله وحن اصحابتا كسو كردين يا رير فيسبوك ارن يا رزو كردين اولا دو فيسبوك يوسر نيم فيسبوك يوسر نيم وكوسا لي احياء فربان فايدو ينكي سنة كمي ذهين ان ام بغسكو عقو اما هوت ميل ها هادو اما ها هادو تشي ميل اما يو ها هادو وسن كابل اغمين kaas oo aan naas ku dirahayn inbox kaga faraw sida marka commentiga lagaaga bixiyo facebookaga ama post lagu soo dhigo ama wax lagu soo taageeray ama like isku dhaca automatic ad facebookaga uga arkaysid laakiin aysan inbox kaga ka blog gareynayn oo ka bixinayn waxa kale oo faa'iido kale leeyahay waxay tahay inaad ka soo gali kartid facebookaga meesha username kale galiyo inta aad hotmail ama yahoo ama gmail aad username kale ku qoran kartid waxa kale oo uu leeyahay in username-ku uu ku sahlay in si fudud ugu soo search gareeyo username-ka waxa la URL-ka ugu sareeya baaladaha ay ku qoran tahay Amir Fahad oo kale waxa uu ku sahlaya in daqadib lagu soo search gareeyo bilwaa yahay username-ku marka ugu horeysa Facebook-ga aad sameysid automatic ba username lagu sameynaya username-kaas oo ah mid ay shirkadu automatic ugu sameeyayso 1000 very difficult in aadna waadag marka aad marka facebook username sameysan 3 searches button ka yar home xagan ka xiga tagisa account setting bad click siinsa marka account setting click siisid in yar shaqaynaya waxa tagisa username kadib wuxuu leeyahay your username is Amir Fahad friends configure your profile link www.amirfahad marka sameysanaysa halkaas waxa ku dhahaya sameyso username marka sameysid kadib password ka aad gelinaysaa hadhow marka aad profile kaga tagtid click assist waxa ku soo baxaya halka ama dadkan oo soo baxaya facebook.com dot amir kaasoo kale ama waxa aad ka dhigatid jasmaha kaasoo kaliya waxa kale ku sahlaya inaad soo geli kartid si fudud adaan ciwaankaaga dadka tusin sugaalaga aad kareyno adaan ciwaankaaga dadka tusin ba daqadii ba arkaysa halkan waxaan ku qoreynaa username-keeni meeshaan ka gelinaa instead of email-ka caadiga kadib password-kana geli horeba ku gelayaa ka username-ku faa'iidadaas uu leeyahay Facebook-ga dad badan oo sameystay username-ka laakiin aan faa'iidaysan aqoon marka hawlahaas oo dhan ayuu ku sahlaya username Facebook username-ku aad baad u mahadsantihiin way idinka reer Facebook.